Maraykanka xogtii u saashay in uu dilo taliyihii sare ee dalka Iiraan ayaa la ogaaday jaasuusin la shaqaynayay Maraykanka oo ku kala sugnaa garoomada diyaaradaha ee Daamus iyo Baqdaad ayaa ka caawiyay Maraykanka inuu helo xogta safarka ee Jeneraal Qasim Suleymaani kadibna uu dilo. Waxaa sidaasi wariyay wakaaladda wararka ee Reuters. Suleymaani iyo 4 ilaalaha oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ayaa diyaaradda Jaamuungis kasoo raacay magaalada Daamus kadibna soo aaday dhinaca Baqdaad. Suleymaani ayaa ku safray diyaaradda Rakaaba isaga oo ka fogaaday inuu adeegsado diyaarad gaar ah si aan loo beegsan. Sidoo kale Suleymaani iyo ilaaladiisaba marnaba laguma darin xogta rakaabka diyaaradda si aan looga warhelin. Sidaasi oo ay tahay, Suleymaani ayaa markii uu yimid magaalada Baqdaad oo ay soo gelbiyeen kolonyo ka kooban 2 baabuur, waxaa lagu dhuftay laguna dilay gantaal ay soo riday diyaarad uu leeyahay Maraykanku. Baarayaasha Ciraaq ee kiiskan ayaa rumaysan in dad ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Baqdaad iyo Daamus, balse si hoose jaasuusin Maraykanka ugu ah inay gudbiyeen xogtiisa. Baaritaanka kiiskan ayaa waxaa hogaaminaya Faalin Alfahda oo ah la taliyaha amniga qaranka Ciraaq. Dadka la tuhunsan yahay waxaa ku jira 2 saraakiil amni oo ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Baqdaad iyo 2 kale oo shaqaale ka ah diyaaradaha loo yaqaan Jaamuungis ee garoonka Daamus iyo qof kale. Hay-adda sirdoonka Ciraaq ayaa rumaysan in 6 qof oo aan weli la xirin ay qayb ka yihiin shabakad jaasuusin ah oo si hoose ula shaqeeya milatariga Maraykanka isla markaasina u gudbiya xogaha muhiimka u ah iyaga. 2 shaqaale ee shirkadda Jaamuungis ayaa waxaa sidoo kale baaritaan ku haya sirdoonka Siiriya, sida ay 2 sarkaal oo amniga u shaqeeya Reuters u sheegeen. Natiijada horudhaca ee baaritaanka ayaa muujinaysa in xogtii ugu horreysay ee Suleymaani ay soo gudbiyeen kooxda garoonka diyaaradaha ee Daamus, sida uu sheegay sarkaal amniga. Shaqada unuga sirdoonka ee garoonka Baqdaad ayaa kadib ahayd in ay xaqiijiyaan imaashinyihiisa iyo nooca kolonyada baabuur ee uu ku safrayay. Markii intaasi oo xog loo gudbiyay Maraykanka, durba waxaa soo kacday diyaarad daroona oo dhowr gantaal ku dhuftay kolonyada uu la socday Suleymaani oo uu ka mid ahaa Abu Mahdi Muhandis oo ah hogaamiye ku-xigeenka kooxda Shiicada ee Al-Shaxda Al-Shacab ee dalka Ciraaq. Guud ahaan waxaa goobta ku dhintay 2 iyo 8 qof oo kale oo ilaalo ka ahayd. Dhanka kale, liiska xildhibaanada ee baarlamaanka galmudug ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Guddiga farsamada maamulu samaynta galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug oo muddo la sugayay. Liiskani ayaa ka kooban 83 xildhibaan oo isugu jira 20 xildhibaan ee Ahlu Sunna, 63 xildhibaan oo ay gudbiyeen odayaasha beelaha. Waxaa liiska ka dhiman oo keliya 6 xildhibaan oo beelahooda aysan soo gudbin, iyada oo la filayo in maalmaha soo socda ay soo gudbin doonaan. Baarlamaanka cusub ee galmudug ayaa lagu wadaa in oo kulankiisii ugu horreeyay uu yeesho 7 toddobaadkan kadib dib u dhacyo muddo badan hareeyay, waxaana xigi doona doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi galmudug. Liiskan ayaa imanaya iyada oo madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geella xaafu dowladda kala noqday u wakiilashadii arrimaha maamul u dhisidda galmudug, isla markaasina uu ku adkaystay in xukuumaddiisi ay shaqadaasi wadan doonto. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi oo wada hadallo kula leeyahay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Asmara International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yaman Yangiya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Asmara ku sugnaan doono muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo 2 hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimaha u dhexeeya 2 dal. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow la noqday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, waxa ayna si qarsoodi ah u tababartaa ciidamada Soomaali ah. Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia ayaa sidoo kale ku wada jira isbahaysi 3 geesooda. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga ujeedka safarka madaxweynaha, hase yeeshee waxa uu kusoo aadayaa xilli uu dhowaan Afwerki kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Imaaraadka kadibna uu ka degay magaalada Addis Ababa, halkaas
oo ay wada hadallo ku yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Booqashadani ayaa sidoo kale imanaysay xilli xiisad ay ka dhex oogan tahay dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar oo aad isugu dhow yihiin filla Soomaaliya mana cadda sida booqashada madaxweynaha ay tan saameyn ugu yeelan doonto. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay 28 November ee sanadka 2018, waxa ay ku eedeysay dowladda Qatar in ay dib iyo colaad ka hurinayso gudaha dalka Eritrea. howlgalay ciidamada Jubbaland galabnimadii shalay takafuliyeen deegaan lagu magacaabo Yaaq Bashaaro oo dhaca guleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay xubno Shabaab, iyadoo ay ciidamadu soo bandhigeen hub ay ku soo furteen howlgalkaasi. Meydka ilaa 3 ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayay soo bandhigeen ciidamadu, iyaga oo sheegay inay hayaan xal dagaalame oo ay dhaawac ku soo qabteen. 4 taasi ayaa si rasmi ah sawirkooda u soo geliyeen baraha bulshada, iyaga oo sheegay in midna dhaawac ay ku hayaan, 3 ay dhinteen. waxaa kaloo ay soo bandhigeen hub tiro badan iyo daawooyin, kuwaasi oo ay sheegeen inay iyaga ka furteen abbaantulaha guutada 1aad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland Aadan Cabdulqaadir oo hogaaminaya ciidanka howlgalkaasi fuliya ayaa warbaahinta u soo bandhigay hubka ay ka furteen Al-Shabaab iyo meydka xubnihii ay ku dileen howlgalkaasi. Abbaantulaha ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanka Yaaq Bashaaro ay kusoo wargeliyeen ciidamada ammaanka in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaadheen deegaanka, sidaasina ay ugu suurto gashay in ay xubnahani dilaan kuwa kalena ay hubka kasoo furtaan. dhankiisa afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo ka hadlayay sida ay ciidamadoodu ugu guuleysteen howlgalkaasi ayaa sheegay in ay ku raajoogaan rag oo sheegay in ay Shabaab u qaabilsan yihiin fulinta dilalka qorshaysan, kuwaas oo u sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah u shaaciyay sababta ay u diiday yihiin sharciga baatroolka ee baarlamaanku ansixiyay. war qoraal oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa dhammaan waxaa looga soo horjeedsaday sharciga baatroolka ama shidaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen 2 aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. maamulka Puntland ayaa sheegay in sharciga baatroolka ee baarlamaanku ansixiyay uu ka hor imanayo dastuurka dalka iyo heshiisyada soo socda. qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sharciga baatroolka ee la ansixiyay uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo midda maamul ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay ku dhaqmayso heshiisyadii hore ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka gaareen shidaalka ay qaybsiga khayraadka Soomaaliya, isla markaasina aysan dhaqangelin doonin sharciga ay 2 aqal ansixiyeen. dhanka kale, dowlado waaweyn ayaa muujiyay shaki ku aadan in ay Iiraan gantaalo ku dhufatay diyaaraddii ku burburtay hawada dalkeeda. dalalka Maraykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay in diyaaraddii dhowaan ku soo dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidamada dalka Iiraan. cadeymo ay heleen dalalkaasi ayaa muujinaysa in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaraddii Ukrain ee ay saarnaayeen dadka rayidka ah, taasi oo ku dhacday buleedka caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan. ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan noqoto dheer lagu sameeyo waxa sababay shilka diyaaradda oo ay ku dhinteen 176 qof oo saarna uusan 1 qof ka badbaadin. ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa sheegay in ay hayaan macluumaad dhanka sirdoonka oo ku aadan arrintaasi. cadeymo aan ka helnay sirdoonka xulufadeenna iyo kuweennaba waxa ay muujinayaan in diyaaradda dhacday uu soo riday gantaal ay gantay Iiraan, waxayna arrintani tahay mid si ula kaca loo sameeyey, ayuu intaasi si raaciyey. diyaaraddani oo ay leedahay shirkadda duulimaadka ee dalka Ukrain ayaa dhacday saacada uu kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq. sidoo kale, warbaahinta Maraykanka ayaa tabisay in dowladda Iiraan ay si kama ah u soo riday diyaaraddii rakaabka ahayd ee laga lahaa dalka Ukrain. Maraykanka xogtii u sheegay in uu dilo taliyihii sare ee dalka Iiraan ayaa la ogaaday
jaajuusin la shaqaynayay Maraykanka oo ku kala sugna garoomada diyaaradaha ee Damus iyo Baqdaad ayaa ka caawiyay Maraykanka inuu helo xogta safarka ee Jeneraal Qasim Suleymaani kadibna uu dilo. Waxaa sidaasi wariyay wakaaladda wararka ee Reuters. Suleymaani iyo afar ilaalaha oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ayaa diyaaradda Jaamuungis kasoo raacay magaalada Damus kadibna soo aaday dhinaca Baqdaad. Suleymaani ayaa ku safray diyaaradda Rakaaba isaga oo ka fogaaday inuu adeegsado diyaarad gaar ah si aan loo beegsan. Sidoo kale Suleymaani iyo ilaaladiisaba marnaba laguma darin xogta rakaabka diyaaradda si aan looga warhelin. Sidaasi oo ay tahay, Suleymaani ayaa markii uu yimid magaalada Baqdaad oo ay soo gelbiyeen kolonyo ka kooban laba baabuur, waxaa lagu dhuftay laguna dilay gantaal ay soo riday diyaarad uu leeyahay Maraykanku. Baarayaasha Ciraaq ee kiiskan ayaa rumaysan in dad ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Baqdaad iyo Damus, balse si hoose jaajuusin Maraykanka ugu ah inay gudbiyeen xogtiisa. Baaritaanka kiiskan ayaa waxaa hogaaminaya Faalin Alfahda oo ah la taliyaha amniga qaranka Ciraaq. Dadka la tuhunsan yahay waxaa ku jira laba saraakiil amni oo ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Baqdaad iyo laba kale oo shaqaale ka ah diyaaradaha loo yaqaan Jaamuungis ee garoonka Damus iyo qof kale. Hay-adda sirdoonka Ciraaq ayaa rumaysan in lix qof oo aan weli la xirin ay qayb ka yihiin shabakad jaajuusin ah oo si hoose ula shaqeeya militariga Maraykanka isla markaasina u gudbiya xogaha muhiimka u ah iyaga. Labada shaqaale ee shirkadda Jaamuungis ayaa waxaa sidoo kale baaritaan ku haya sirdoonka Siiriya, sida ay labada sargaal oo amniga u shaqeeya Reuters isu sheegeen. Natiijada horudhaca ee baaritaanka ayaa muujinaysa in xogtii ugu horreysay ee Suleymaani ay soo gudbiyeen kooxda garoonka diyaaradaha ee Damus, sida uu sheegay sargaal amniga. Shaqada unuga sirdoonka ee garoonka Baqdaad ayaa kadib ahayd in ay xaqiijiyaan imaashinyihiisa iyo nooca kolonyada baabuur ee uu ku safrayay. Markii intaasi oo xog loo gudbiyay Maraykanka, durba waxaa soo kacday diyaarad dharoona oo dhowr gantaal ku dhuftay kolonyada uu la socday Suleymaani oo uu ka mid ahaa Abu Mahdi Muhandis oo ahaa hogaamiye ku-xigeenka kooxda Shiicada ee Al-Shaxda Al-Shacab ee dalka Ciraaq. Guud ahaan waxaa goobta ku dhintay labadooda iyo siddeed qof oo kale oo ilaalo ka ahayd. Dhanka kale, liiska xildhibaanada ee baarlamaanka Galmudug ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Guddiga farsamada maamulo samaynta Galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo muddo la sugayay. Liiskani ayaa ka kooban 83 xildhibaan oo isugu jira 20 xildhibaan ee Ahlu Sunna, 63 xildhibaan oo ay gudbiyeen odayaasha beelaha. Waxaa liiska ka dhiman oo keliya 6 xildhibaan oo beelahooda aysan soo gudbin, iyada oo la filayo in maalmaha soo socda ay soo gudbin doonaan. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa lagu wadaa in oo kulankiisii ugu horreeyay uu yeesho toddobaadkan kadib dib u dhacyo muddo badan hareeyay, waxaana xigi doona doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug. Liiskan ayaa imanaya iyada oo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geella xafu dowladda kala noqday u wakiilashadii arrimaha maamul u dhisidda Galmudug, isla markaasina uu ku adkaystay in xukuumaddiisii ay shaqadaasi wadan doonto. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi oo wada hadallo kula leeyahay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Asmara International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yaman Yangiya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Asmara ku sugnaan doono muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimaha u dhexeeya labada dal. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow la noqday dowladda u hogaamiya madaxweyne Farmaajo, waxayna si qarsoodi ah u tababartaa ciidamada Soomaali ah. Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ku wada jira isbahaysi saddex geesooda. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga ujeedka safarka madaxweynahaasi yeeshay. Waxa uu kusoo aadayaa xilli u dhowaan Afwerki kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Imaaraadka kadibna uu ka degay magaalada Addis Ababa, halkaas
oo ay wadahadallo ku yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Booqashadani ayaa sidoo kale imanaysa xilli xiisad ay ka dhex oogan tahay dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar oo aad isugu dhow yihiin filla Soomaaliya mana cadda sida booqashada madaxweynaha ay tan saameyn ugu yeelan doonto. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay 28 November ee sanadka 2018, waxa ay ku eedeysay dowladda Qatar in ay dib iyo colaad ka hurinayso gudaha dalka Eritrea. Howlgalay ciidamada Jubbaland galabnimadii shalay ka fuliyeen dagaal lagu magacaabo Yaaq Bashaaro oo dhacay guleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay xubno Shabaab iyada oo ay ciidamadu soo bandhigeen hub ay ku soo furteen howlgalkaasi. Meydka ilaa 3 ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayay soo bandhigeen ciidamadu, iyaga oo sheegay inay hayaan xal dagaalame oo ay dhaawac ku soo qabteen. 4 taasi ayaa si rasmi ah sawirkooda u soo geliyeen baraha bulshada, iyaga oo sheegay in midna dhaawac ay ku hayaan, 3 ay dhinteen. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen hub tiro badan iyo daawooyin, kuwaasi oo ay sheegeen inay iyaga ka furteen. Abantulaha gutada 1aad ee ciidanka darawiishta Jubbaland Aadan Cabdulqaadir oo hogaaminaya ciidanka howlgalkaasi fuliya ayaa warbaahinta u soo bandhigay hubka ay ka furteen Al-Shabaab iyo meydka xubnihii ay ku dileen howlgalkaasi. Abantulaha ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanka Yaaq Bashaaro ay ku soo wargeliyeen ciidamada ammaanka in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaadheen deegaanka, sidaasina ay ugu suurto gashay in ay xubnahani dilaan kuwa kalena ay hubka ka soo furteen. Dhankiisa afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo ka hadlayay sida ay ciidamadoodu ugu guuleysteen howlgalkaasi ayaa sheegay in ay ku raajoogaan rag oo sheegay in ay Shabaab u qaabilsan yihiin fulinta dilalka qorshaysan, kuwaas oo u sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah u shaaciyay sababta ay u diiday yihiin sharciga baatroolka ee baarlamaanku ansixiyay. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa dhammaan waxaa looga soo horjeedsaday sharciga baatroolka ama shidaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen 2 aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay in sharciga baatroolka ee baarlamaanku ansixiyay uu ka hor imanayo dastuurka dalka iyo heshiisyada soo socda. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sharciga baatroolka ee la ansixiyay uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo midda maamul ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay ku dhaqmayso heshiisyadii hore ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka gaareen shidaalka ay qaybsiga khayraadka Soomaaliya, isla markaasina aysan dhaqan gelin doonin sharciga ay 2 aqal ansixiyeen.